بسم الله الرحمن الرحيم تب ديدا بالله وتب ما هنا عن مال وما كسب سيصلان نارا ذات لهب ومرأته حمالة العذاب في جيدها حبل من مسن أفرت يلا بس عيان مشان تكن هاي أرددي عن وحكو بري أرددي المي سيد ألين أيام وحسي بري معلن راجي معلن علي وحاو برشاد قرآن كريم كأه يعلوم تكلي الديني كأكوسو لحي جري مدى أفرتان يلا بس isagoo dugsigii soo u ahaa ilaa muddadaas geedkan weyn ee ay hoos fadhiyaan isaga iyo ardaydiisa yahsabu annama lahu akhladahu kallaa layunbadanna fil hudamati halkan waa deegaanka carabiska oo u dhow degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose macalin raagan waxa uu soo saaray jiilal kala gadisan oo deegaankan ah kuwaas oo ka qalin daartay cilmiga diinta wadaadkan waayo jooga ah isagoo ay ka fadhiyaan labadiisa kaliyood oo isbuuc kasta lagu soo dhaqo isbitaalada magaalada Muqdisho ayayna marna ku soo dhacayn maskaxda macalin Raage inuu ka fariisto howlaha dugsigan maadaama ay dhammaan caruurtiisu yihiin macalimiin dugsi Qur'aan oo hawshan ka nasin kara subax kasta waxaa soo garab gala wiilkan oo uu isagu dhalay waxaan joogaa meeshan 42 sano marka alxamdulillaah rabbil aalameen dugsigan ardaydi ka baxday oo ku bilaabay wiilashii dhaleen ayaan hadana ku labeeyay wiilashii sii dhaleen hadana oo mar saddexaad ayaan hadana ku saddexiyay saddexdaas waqti oo maratay waa laga aflaxay oo dad maratay aabihii aan ku wiilkan ku bilaabay wiilku sii dhalay saddexdaas ayaan maratay meeshan wax ku barayay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa laga aflaxay rag badan oo maratay wax bartay ayaa joogaan dalkee dibadda alxamdulillaah rabbil caalamiin sidaas ayuu dugsiga iigu yaalaa markaan jiradhay wiilkayga ayaa dugsiga ii hayay dugsiga ma uuna iga dumin oo maratay waa socayaa oo maratay ardaydu waa joogaan waxba la sii bartaa kiliyaasha ayaa cudurkayga noqday waana lay dhaqay intaasoo sano waa lay dhaqay marka ka bacdi yacni markii kiliyihii aan lugihii ka soo waayay oo jilbihii iyo lugihii wax dhamaantood ay kiliyihii la dhaceen ayaan waxaan ku horay ilaahay mahadis waayaan waxaan door biday yacni inaan waxa way ii sheeg aan kiliya beddel aan helo allaha caafiye macalin raage macalin cali macalin ciroole waxa uu culimada kale ee dugsiyada qur-aanka uga duwan yahay inay aabihiis iyo awoogiisba macalimiin dugsi ahaayeen oo uu ka dhaxlay diinta isla markaana sidoo kale ilmihiisu uu isna ku ababiyey in ay dadka baraan kalaamka Alle maanta waxa uu u baahan yahay in la caawiyo maadaama uusan awoodin lacag joogto ah oo uu isbuuc kasta ku dhaqo kiliyihiisa isla markaana ay dhaqaatiirtu u sheegeen in dibadda uun wax looga soo qaban kara xaaladiisa intiba qof islaam ay waxayso waxaan ku rajo weynahay inaan wixili doono in ilaahayn ay caafi doono ilaahay mahadis waayo waan ku sabarsanahay ilaahay wuxuu ii keeno aad iyo aad aan marat ugu sabarsanahay waana ku qanacsanahay marka alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan rabaa ummadda islaamka inay ii kaalmayso ilaahay ayaa mahad leh ilaahay ayaana kaalmo leh marka sidaas waaye arrinkayga lambar hormooda ayaan haystaa oo furuhu 5 yahay 85/4/20 waa lambarka aan isticmaalo oo hormood midka labaad waxa weeye akoon yacni salaama bangi ah 34/2/69/64 iyadoo ay tahay wax wanaagsan in la badiyo bixinta sadaqada ayaa haddana ay tahay arrin ajar badan laga helayo in la badbaadiyo oo la garab istaago kuwa habeen iyo maalinba u taagan badbaadinta kalaamka Alle iyo diinta maxamuud soofaysane shabeelle TV deegaanka carbiska ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1/4 afar gees